ciidamada booliiska uganda oo qayb ka noqonaya howlgalka amisom ayaa soo gaaray magaalada muqdisho. ayuub aadil xasan ayaa warkan faahfaahinaya. dowladda dalka uganda ayaa soomaaliya u soo dirtay cutubyo cusub oo ka tirsan ciidankeeda booliiska ee magacooda loo soo gaabiyo FPU, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka midowda afrika ee amisom. bayaan ka soo baxay howlgalka amisom ayaa lagu sheegay in ciidamada cusub ee maanta ka soo degay magaalada muqdisho gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliiska amisom, sare u qaadista sharciga, iyo dadaalada xasilinta soomaaliya. waxaana uganda ay ugu horreysaa dalalka ciidamada booliiska ugu deeqay howlgalka amisom, kuwaasoo sidoo kale ay ka mid yihiin waddamada kenya, nigeria, sierra leone, ghana iyo zambia. waxaan la shaqayn doonaa saaxiibada ka socda dalalka kale ee booliiska ee gacanta ka geysanaya soo celinta nabadgelyada iyo dhismaha ciidamada soomaaliya inta lagu guda jiro xilliga kala guurka, ayuu yidhi Daniel Okello oo ah taliye ku-xigeenka guutadan cusub oo marka uu soo gaaray magaalada muqdisho. ciidankan cusub ayaa markii ay soo gaareen magaalada muqdisho waxaa qaabilay saraakiil ka tirsan booliiska amisom, waxaana sida lagu sheegay bayaan ay marka hore dhammaysan doonaan karantiil 2 toddobaad ah oo qasabaasi waafaqsan tallaabooyinka ka hortaga COVID-19 ee ay dejisay wasaaradda caafimaadka soomaaliya. amisom ayaa ka mid ah ciidamada ku sugan dalka, iyagoo markaasi tababaro iyo dhinac dhaqaalaba garab ka siiya dowladda soomaaliya, iyadoo markaasi ka taageera dhinaca amniga iyo la talinta iyo sidoo kale tababarada ciidamada. ayuub aadan xasan, somali cable, magaalada muqdisho.